wararka ka imanaya magaalada Kechara ee ku taalla waqooyiga dhexe ee dalka Nigeria ayaa sheegaya in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dugsi sare oo wiilasha u gaara, ayna afduubteen arday aan weli la ogeyn tiradooda iyo shaqaale kale oo halkaasi ka howlgalayay. Sarkaal maxalli ah oo ku sugan iskuulka ayaa warbaahinta u sheegay in dabley hubaysani ay xaruntaasi waxbarasho weerar arnoonnimadii saaka ee Arbacada ku qaadeen, isla markaas ay afduubteen ardaydii dugsigaasi dhiganaystay oo inamada u gaara, wuxuuna intaasi ku daray inay qafaasheen tiro arday ah oo aan la cayimin, afar shaqaale iyo qoysaskoodii. Qaar ka mid ah ardayda ayaa goobta ka baxsaday intii weerarku socday. Mas-uuliyiinta ayaa hadda ku mashquulsan tirada ardayda ee iskuulkaas si ay u xaqiijiyaan tirada la afduubtay, sida uu sargaalku u sheegay warbaahinta. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.